gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo wafd ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar, waxaana wafdidani intii aanay soo gaarin magaalada caynaba duleedka magaalada caynaba kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka saraar iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka saraar. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga loo soo gelbiyey xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada caynaba, halkaas oo gudoomiyuhu khudbad uga jeediyey boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani. ugu horreyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saraar, gudoomiyaha garabka haweenka xogyaha xisbiga wadani ee gobolka saraar cuqaal waxgarad, kuwaas oo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo waftigiisa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow taageerayaashii xisbiga wadani, kuwa hore iyo kuwa ku soo biirayba hambali ay ku hayaan, gudoomiye waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaga baxayaa ku soo dhoweynayaa wadanku hadda markii hore iyo haddeer tan iyo tii horeba la qaatay tii dambaldaqaradeedi la dhiteenaa. Waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga wadani waynu ka bixi doonaa, laakiin sutidaynu u haynaynaa. weligayna ma noqon muxaafida mucaarad baan ahaa, weligay tiis ilaayaan ha yeeshee. Waxa weeye maanta waxa mahada oo aad iyo aad wax loo qiimeeya ah kii la doortay ee kursigii alla u qoray ee ku fadhiistay maanta weli sidii uu tegay meeshaa dib uma soo eegin, hambalyo uma soo dirin, wasiir uma soo dirin. Maanta adigoo mucaaradkiia oo lagaa helay kursigii aad u tartamaysay ayaa dadkii booqanaya, waa wax aad iyo aad iyo aad loo qiimeeyaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani salmaan ducaale xaaji jaamac, iyo xubno kale oo gudoomiyaha ku heelinaya safarkiisa. Waxayna bulshada gobolka saraar gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani uga mahadnaqeen soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen iyo codka ay hore u siiyeen. Gudoomiyuhu maanta halkan wuxuu soo maray safarka dheer intaan lagu soo maray gobollada oo dhanna wuu marayaa. Dadkii u codeeyey ee Soomaalilan ka koobnaa ilaa daraf inuu u mahad celiyo. Waxaan la hadlayaa odayaasha habar jeclo, waxaynu nahay uliga diirkeed. Waxaa la yidhi odayaab ka dhow baa la yidhi, laakiin waxaan leeyahay qoladeenni de wadani Mugayaare, qoladii jeegaanta u gooday, waxa ay mumtaysteen maanta waa la socotaan. In dheeftii laga badsaday lagu heshiiyey markii hore, in madaxnimadii laga bursaday, in dhaqaalihii waddanka laga bursaday. Gobollada dhanna waa marannaa. Haddaan nahay gobolka Saraar, insha allah waynu dadaalay, insha allah marka dambena dadaalka dadaal ka fiican ayaynu muujinaa. Ninkii qoladii kulmiyaha ku guulaysatay farta qoladii doortifada ee dhexda ka qaniintay oo ogtiino boqorkii ugu ololaha waalaa gobollada Bari ee Soomaaliland oo dhan, inaan maxkamad aan lawyer lahayn oo aan waxba lahayn oo maxkamaddii geel loo kalaa oo degdeg oo inta saacad la soo tahay saacaddiiba shan sano lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa in safarka iyagu aanu ahayn safar ololeh oo dawa ogtiino doorashooyinku way dhammaadeen. Inaanu idiin mahadnaqno, waxaanu idin leenahay waa mahadsan tihiin. Waxay wax kasta annaga u turayna dalka sidii doorashadu dhacdeen waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalay. Maanta Muuse madaxweyneah 4 bilood buu ahaa madaxweyneah ama 5 bilood, laakiin 5 bilood xabsiyadii Soomaaliland way buuxsameen. Soo kama warqabtaan qofkii hadla, qofkii riyooda, qofkii Facebook-ga wax ku qora, qofkii Twitter-ka wax ku qora. Mid baa Facebook wax ku qoray, maynaan maqla jirin oo la xidhay. Mid baa Twitter
gabadh baa riyootay maynaan maqli jirin markii maalin la weeyey si ballaaran uga hadlay sicir bararka laakiin waxaa ogtihiin in xukuumaddu way ku fashilantay arrintan wax ka qabta horey uu sii sheegtay berigii oo dekabeyga ka horo waxay yidhaahdeen waxba ka qaban kari mayno laakiin maantay caddaatay inaanay waxba ka qaban karaynin salabaan cilmi siciid salabaan kiiko wararka star tv caynaba